بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن دمان كسو قيب قلياشا إن مدشا نقروح دبضان أوقوه ريو رزل زارها رزارة كحيقينكا أهنا سيأيها حلك رزل زارها سنة ترادا حل ديوانا دا ان وزيرا دا مامول غوليد يدا ان اقويا هنكا ميدوغا جامعا دا ان دمان بحدا جامعا دا بحدا وحبرشا دا ان غول كبنادر ايو دمان اقويا هنكا سوماليا دا كسو قيب غلي مدشان قروح دا بدن دمان تينا وحان انكو سلاما ياقف والبا من سبكي مقامكو هلكان كفا ديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان سلان كدب وزارة دا وحبرشا دا ان وحا فرحاد اه ان محا ان مانتي مدشان اي فديان كو دواد افر بقول وقفوت ان لغو عزومي انا دي كرين ولغو عزومي اي قيب كتاهاي مدام اللوغة هدلا دي بقاوين تي وحبرشا دا ان وحا شرفنو اهين ان كسو قيب قلنو ان انا غو سيدنا فرين ايو افكار ان ان كسيدنو دمان بهدي وحبرشا دا سوماليا دي اسو مرسيين ان الدولد دي een anago yididiila badan ka qabna een aqoonyaha een aqoontan aqoonsiidarsigan waxa ka soo bixi doona inay yihiin een wax dhaxalgal u noqon doona dhamaan een bahweynta Soomaaliyeed gaar ahaan een bahdeena waxbarashada haba een si gaar ah u qoseysay een caruurteena Soomaaliyeed een waxaan u mahadcelinayaa macadka Heritage iyo jaamacadda City sida quruxda badan ay u casuumeen wasaaradda waxbarashada iyo dhamaan bahdi wasaaradda waxbarashada maanta halkan goobjo ka ah. Waxaan uga mahadcelinaynaa inay waqti badan geliyeen in mowduuc loo baahnaa in laga hadlo, waliba hadda ay mudan tahay in laga hadlo. Waxaan uga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ay u soo agaasimeen madashan. Waxaa laga dhigay theme-ka shirka dib u qaabeynta waxbarashada si loo horumariyo dalka. Sida aad la socotaan, sanadkan bilowgiisii bishii Maarso waxay qabatay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare shirweyne qaran. Salimida waxaa looga hadlayay in xal loo helo waxbarashada iyo gaabiska ka jira in xal loo helo looga hadlayay. Shan maalmood iyo halkan u fadhinay waxaa halkan isugu yimid dhammaan aqoonyahankii Soomaaliyeed ay ka mid yihiin madaxdii wasaaraddii waxbarashada horey u soo maray, aqoonyahanadii hore ee wasaaraddii waxbarashada kasoo shaqeeyey inta markaas joogtay bahdi waxbarashadoo dhan, jaamacadihii, iskuuladii, macaahidii. Waxa looga gol lahaan waxay ahayd in xal loo helo waxbarashadeena dalkeena. Of course way ka jirtaa waxbarasho dalkeena, laakiin waxaan u baahanahay waxay tahay maxay tahay waxbarashada aan rabno, muxuu yahay canuga aan rabno inaan soo saarno. Su-aasha ugu weyn waxay ahayd muxuu yahay at the end of time canuga jaamacadda ka baxayo ama dugsiga sare ka baxayo sidoo u ekaanaya, maskaxdiisa maxaan u baahanahay inay ku jiraan, sidoo uga qayb qaadanaya dibudhiska dalka, muxuu yahay fariinta uu xambaarsan yahay marka uu ka baxayo dalka uu aadayo dalka dibadiisa iyo marka uu joogo dalka. Ilaahay subxaanahu watacaala quraankiisa waxa uu ku sheegay huwa alladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum assamca waalabsaara waalafida. Intii imkaaniyaad ah oo bani aadam in lagu soo saaro loo baahnaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo kaamilay, waxay mas-uuliyad naga saaran tahay anagu inaan qaab garayno. Mas-uuliyad dowladeed baa jirta, anagaa xambaarsan dowladihii iyo madaxdii naga horeysay dalka soo martaa xambaarsaneed, si gaara xukuumadda dan qaranna xambaarsan, madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xambaarsan in waxbarashada maanta ay noqoto ajendaha ugu sareeya. Dib u qaabeynta waxbarashada markii laga hadlayo, markii na loo magacaabay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda Faarax Cabdulqaadir iyo aniga iyo wasiirku xigeenka, waxaan ka fariisanay maxay tahay isteebka ugu horeeya ay tahay inaan qaadno. Waxaa noo soo baxday sidaan horey u sheegay inaan isugu yeerno dhammaan bahdii waxbarashada. Waxaan aragnay inay jirtay qodobo badan ee u baahan tahay in laga fariisto, laga wada hadlo, laga sheekaysto in xal loo helo. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa manhajkii, tayeyntiisa, dib u qaabeyntiisa, habeyntiisa. Manhaj waan leenahay, of course waa la sameeyey, waa naga mahadcelinayna wasiiradii naga horeeyey. Sidee lagu gaarsiin karaa marka hore? Lagu baahin karaa dhammaan gobollada lagu gaarsiin karaa? Nambarka labaad, sidee lagu joogteyn karaa?
midda saddexaadna sideed loo tayeyn karaa manhajkaas oo u noqon karaa mid guuleystay ugu dambeyn? Qodobka labaad ee laga hadlay waxay ahayd sidee loo qaabeyn karaa sistemka imtixaanaadka. Waxaa ka mid ahayd oo laga hadlay sidee loo qaabeyn karaa sistemka macalinka. Guud ahaan waxaa laga hadlay saddex qodob oo ugu muhiimsaneed: sidee kor loogu qaadi karaa nambarka ardayga ee ardayda Soomaaliyeed ee iskuulka aada, sidaad la socotaan waqti xaadirkan dalkeena ku dhawaad 25% kaliya iskuul noo aada, 4 million ka mid ah caruurteena Soomaaliyeed waxbarasho ma aado iskuul agekii gaaray da'di wax lagu baranayay. Si lamid a waxaa la ogaaday inay u baahan yihiin tirada arday halkaas la'eg ku dhawaad 120,000 oo macalin. Waxaan dib ugu laabanay sistemkii dowliga ahaa ee anagoo aan haysanay bayroolkeena imisa noogu jirto macalina. Waxaa noo soo baxday 900 oo macalin kaliya inay sistemkii ku jirto dowladda, ay macalin dowladeed tahay ay ka qayb qaadanayso ardayda inay wax baraan. Markii ugu horeysay tallaabadii aan qaadnay waxay ahayd inaan dowladdii xoogga ku saarnay inaan kordhino nambarka macalimiinta. Waxaan ku hormarnay baa madaxweynaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo la tagnay inaan u baahannahay ku dhawaad 10,000 oo macalin, waayo baahideenu aaday u badan tahay, caruurta naga maqan aaday u badan tahay. Laakiin waxaan ku guuleysanay hadda in aan qaadano 3,000 oo macalin oo maanta ka tirsan bayroolka, lagu qaatay broses feer ah, sistemkii wasaaradda waxbarashada iyo sistemkii dowliga ahaa soo maray, maantadan la taagan yahayna dhammaan lagu meeleeyay iskuulladii gobollada dalka. Ku dhawaad waxaa la soo kordhiyey in ka badan 300 goobood oo waxbarasho ayaa la soo kordhiyey. For example, gobolka Banaadir 25 iskuul kaliya inoo joogtay, maanta waxaa noo furan oo public noo ah 44 iskuul ku dhawaad, weli waa ay sii socotaa hoosha. Hirshabeelle 120 goobood baa waxbarasho la geeyey. Koonfur Galbeed, Baydhabo kaliya 33 iskuul laga dhigay muxuu ahaa public. Micnaheedu waxay tahay xalka aan raadinaynay waxa u qayb ka ahaa inaan kordhino nambarka ardayda. Nambarka ardaydana waxaa xal u ahayd inaan macalimiin helno, waxaa sidoo kale xal u ah imkaaniyaadka inaan helno. Taasna dadaalkeeda waa u socdaa. Of course, waxyaabaha reshaping-ka u baahan ee in laga shaqeeyo u baahan waa governance-ga, maamulka waxbarashada, sistemka waxbarashada lagu maamulayo seesu u ekaanaya. Alxamdulilaah, wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare markii laga soo tagaba sistemyada kale, kaliya sistemka ardayga maamulayo yaa waxa ay leedahay ku dhawaad arday ka badan intaan hadda aan sheegayna 125% ku dhow ee bulshadeena ka ah sistem haya oo lagu magacaabo Education Information Management System. Sistemkaas dhammaan xarumaha maamul goboleedyadu ka shaqeeyaa, min gobol ilaa iyo degmo ka shaqeeyaa. Sidoo kale waxaan aad u rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo maalmaha soo socda ama isbuucyada soo socdana inaan ku guuleysano in dhammaan waxbarashadii waxyaabihi asaasiga u ahaa inaan daadijino oo aan keeno. Waxaa asaas u ah waxaas oo dhan markaa waxbarashada degsan, waxaa asaas u ah in la isku fahmo qaabka ay tahay waxbarashada in loo maamulo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasiirada maamul goboleedyada ee waxbarashada oo nala fahmay culayskaas aan sidno. Wax badan waxaa la yiri qaabka aad wax u wadaan wuu dheer yahay inuu xal keeno, laakiin waxaan aaminsannahay haddii gacmaha la isqabsado in xal badan uu imaanayo. Of course, hal dhinac oo aan islahayn amay dhiman tahay kor istaagisteeda jirtay, taasoo ahayd aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo isu xilqaama in uu xal u raadiyo waxbarashada dalka in dib loo qaabeeyo. Farxad gaar ay noo tahay maanta inaan goobjoog u ahaano mawduucaas. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo inay ka soo bixi doonto afkaar qurux badan, in la jeedin doono beberis xambaarsan talooyin wax ku ool ah ee waxbarashadii dalka wax looga qabto. Waxa anaga aan u baahannahay inaan helno waxaa waaye arday leh sense of belonging, yacni arday waddanka isaga inuu leeyahay aaminsan. Si aan u soo saarno marka wax badanay u baahan tahay, tayeen badanay u baahan tahay, in la baaray u baahan tahay. Maxay tahay waqtigan hadda la joogo ardayga aan rabno inaan soo saarno? Ma arday u diyaarsan inuu dagaal la galo khawaarijta waddankiisa nadiifiyaa? Maya. Ma arday u diyaarsan kheyraadka anagoo aan leenahay bad ilaa iyo berri siduu ula soo bixi lahaayaa? Hadafku waa kaas. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdana muddo waqtigan waqtigiisa ah at least inaan gaari doono anagoo isku raacnay qodobo kuwaasoo sheegaya sida ugu quruxda badan ee loo qaabeyn karo waxbarashada. Waan u mahadcelinayaa mar kale macadka Heritage, sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda City waqtiga badan ay geliyeen in laga hadlo mawduucan waxbarashada. Waa ka xumahay, waxay ahayd
in la yiraahdo wasaaradda waxbarashada kaliya session halasi ha sheekeyso balaayad has ka waranto in meesha ay soo martay iyo sanad gudihiisa meesha maanta ay taagan tahay in waan ka codsanayna heritage inay siiyaan madal saas oo kala ah iyo madalaha lamidka ah in waxa ugu muhiimsan marka aan ku soo koobaya waxe tahay anagu halka waxaan u aragnay waxbarashada in la daadajiyo waxaan u aragnay waxbarashada buqabeenteeda inay qayb ka tahay waxbarashada in la daadajiyo lana geeyo in tuulo meesha ugu yar aanu Soomaaliyeed wax ku baran karo of course waxa u baahnaan doonta waxa u baahnaan doonta dadaal dheeri ah waxa u baahnaan doonta dhaqaale dheeri ah laakiin ka go'naanshiyaha ugu muhiimsan anaga way naga go'an tahay haduu Ilaahay yiraahdo isbuucii soo socda waxaan jecelnahay ugu yaraan waxa aan geyn doonaa inay noqoto in shahaadadii dalka laga qaato degmo walba oo gobolada ka tirsan si pilot ahna waxaan uga bilaabi doonaa haduu Ilaahay raad ku dhawaad laba degmo maamul goboleed walba in laga qaato waxay cadeynaysaa inay naga go'an tahay waxbarashada dalka in ay u baahan tahay go'aan sax ah iyo fulin in ay u baahan tahay political willingness taasna anaga xambaarsan waanaga mahadcelinayna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaan ugu mahadcelinayna ra'iisul wasaaraha iyo dhamaan wasaaraha ku xigeenka iyo dhamaan bahda ee xukuumadda dan qaran ee nagu garabsiiyay ee culayskaas anaga aan xambaarsanahay anagoo og in culayska dhaqaale ee dawladdeena ee ka jirta inay nala qaataan waliba ajendaha waxbarashada ee ka dhigaan ajendaash ugu soo sokeeya of course markii la sameeyay daraasadii ugu dambeysay waxaa la ogaaday in national development plan ka waxbarashada in lagu dara ka soo baxday laakiin haddeertan laftirkeeda in national development plan ka waxbarashada waxa ay kaga jirtaa meel aad luuq bay ku jirtaa ma muuqato yani ma ahan waxyaabaha boldiga ah wadanka u baahan yahay poverty reduction si loo sameeyo inay soo muuqato madashan anagoo ku dareyna shirki waxbarashada ee qaran anagoo ku dareyna bahda aqoonyahanka Soomaaliyeed talooyinkooda waxaan rajaynaynaa in insha Allah national development plan ka tobanaad ee soo socda waxbarashada inay ka noqoto ajendayaasha ugu waaweyn ee la rabo wadankan in lagu hormariyo aad u mahadsantihiin madashaan waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan recommendations qurux badan anagana ka dowlad ahaan waxaan xambaarsanahay fariin walba oo noogu timaada bahda waxbarashada iyo dhamaan bulshada Soomaaliyeed aad u mahadsantihiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh